كانو يزرق يدول قلبي يدوب يدول sentiin walaalaha meejin isku maadeen dhamaan ee gabdhaha iyo wiilasha walaalayge maamooyinka habriyaasha hooyashay iyo odayaasha abayaashayda dhamaan waxay meejin isku maadeen Jibriil Cali waxayna salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ee inta ka dambe waxaan u filayaa dhamaan intan meejin fadhido arinta maanta meejin aan isku maane waa hadda ay ku cusub tahay ma jiro nin walba ma aragtay oo midnimaheedu soo fadhiistay in badan buu soo joogay kimaal dar ku maqnaa dhagtu kala socday marka arin ma aragtay maanta oo cusub ma aha waa arin abaar soo socotay laga soo shaqeeyay ma aragtay loo fikiray fikir iyo dadaal iyo waqti dheeraad ku baxay marka arintii ayaan maanta gabagaba cid ahaan dhankeeda naga ahayd oo waxaan qaadaynay fadhigii ugu dambeeyay oo reer Jibriil Cali amse jintaa ku magac dheersay loo yaqaanabo ayaa maanta qaadayna meejan meetingkaas oo meetkan ugu dambeeyay dhaxlayna xagga siyaasadda marka waxaan wadanay waxaan u soconay horta gambarka ku magac dheer MCA waxaan u wadanay nin magaciisa la yiraahdo Maxamed Maxamuud Muhammad Kunne oona loo yaqaano Junior Miga sidoo magac caamku ku yahay amse baraha bulshada uu ku galo sida Facebook oo kale marka ninka ayaan wadanay.